waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa anoo aroo ku hadlaya magacayga iyo magaca abaha saxfiinta ee gobolka Sool ururka saxfiinta ee gobolka Sool ee Soma iyo shacabina ku dhaqan magaalada Laascanood Cabdi Malik Muuse Caldoon Soomaali Cabdi Malik Muuse Caldoon ahna wariye sare oo nagu soo booqday maanta magaalada Laascanood Cabdi Malik Muuse Caldoon inoo sheekeen ma nawaayihiisa iyo xaqabadkiisa iyo xagga baahda warbaahinta iyo dhanka saafalka dadka jilicsan oo ugu gargaaro dhanka warbaahinta waxaan farxad noo ah maanta inuu nagu soo booqday gobolkeena gaar ahaan magaalada Laascanood annagoo isku dhan waxaan leenahay Cabdi Malik ku soo dhawoow magaaladaada Cabdi Malik Muuse Caldoon masaakiin oodiye oo saaka nagu soo aan ku soo dhaweynay banaanka hore ee Laascanood haddana aan xafiiska gobolka ku simannahay oo aanu si diiran oo mugi miisaan leh aan ugu soo dhaweynay diyaar aanu nahay soo dhaweyn ka sii ballaaran intan oo fara badan inaanu sii qabanno halka ku soo dhaweynaynaa wariyaha caanka ah ee muxuu ahaa Cabdi Malik Muuse Caldoon baan ku soo dhaweynaynaa saaka 66 in the morning baan soo kacnay waxaan u soo kacnay muxuu ahaa soo dhaweynta muxuu ahaa Cabdi Malik aad baan u soo dhaweynaynaa Cabdi Malik waxaan leenahay muxuu ahaa ku soo dhawow gobolka Sool gaar ahaan degmada Laascanood waxaan u mahadcelinaynaa reer Laascanood guud ahaan yani sida ay nagu soo dhaweeyeen sida ay nagu qaabileen ay ka muuqatay kalgacaylku walaaltinimadu aad iyo aad baan muxuu ahaa idinka mahadcelinaynaa bahda yani warbaahinta oo hormuud arrinkaa ka ah bahda waxbarashada ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada dhalinyaro kala duwan iyo ayaanu arkayna maanta oo runtii nagu soo dhaweeyey magaalada Laascanood aad iyo aad baanu idinku mahadcelinaynaa runtii anagu waxaanu nahay dadkiinii idinkuna waxaa tihiin dadkayagii anagu ma nihin xisbiyo qaababka xisbiyadana umaanu socon laakiin waxaanu isnidi bal dadkiinii maxaa u taga maalmala soo jooga waxa ay ku nool yihiin iyo xaaladaha ay ku nool yihiin ka warbixiya maadaama aad warbaahin ka shaqaysaan muddo aad ka maqnaydeen oo ay isweydiinayeen Cabdi Malik horta barwaa miyaanu soo dhaafin marka waanu idin nimi maalmana waan idinla joogannaa haddaad tihiin reer Laascanood arrimo badanna waan idinka gudbin doonaa waqtina waan wada qaadan doonaa idinka Ilaahay horta booqashooyinka laydinku yimaadaa Laascanood lama sii sheego annagu booqashadeedii saddex maalmood ka hore ayaanu sii sheegnay sababta waxaan ognahay inaad dadkaygay tihiin warwar inaanu jirin waxa runtii muxuu ahaayey inaga farxiya mooyaane wax kale inaanan kala kulmayn anii reer Laascanood waxyaabaha aan ka bartay anigu aan soo gaarin aan ka akhristay waxa weeye waa dad maskaxda ka xora yacni sheegta aragtidooda waxa ay diidayaan waxa ay doonayaan wuu cad yahay marka waxa weeye waan ugu hambalyeynayaa runtii waxaana soo gaaray wafdigu ballaaran oo uu hogaaminayo Cabdi Malik Muuse Caldoon oo ni saxafiya oo dhashay reer Soomaaliland waxaa lagu soo dhaweeyey caasimadda gobolka Laascanood wuxuu yimi hawlihii ugu qaban jiray bulshada baahan ee reer Soomaaliland iyo inuu guud ahaan gobolka iyo degmada Laascanood u indheendheeyo waxaan leenahay Cabdi Malik iyo tiimka la soo dhawaada gacmo furan baan ku soo dhaweeyeynaa waxaa timaadeen didalkiinii iyo magaaladiinii iyo ehelkiinii waa timaadeen waxaa rajayn doonaa biidmilaahi kariim anagoo mahadnaqaya saxaafadda gobolka guud ahaan iyo gaar ahaan bahda ka hawlgasha degmada Laascanood iyo dhalinyarada kale la socota iyaguna si fiican usoo dhaweeyey waxaanu ku leenahay ku soo dhawaada guriyiinii ku soo dhawaada asxaabtiinii kale ee aad aydna in badan is arag